halkani waa deegaanka geesahaya ee ka tirsan gobolka saraar deegaankani waa deegaan aadufaac weyn isla markaasina ku yaalla saraar godan <gallan> masaafo ahaanna ka fog caasimadda gobolka saraar safarka aanu ku tagnay waxaa igu wehelinayay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada caynaba deegaankani geesahayay ayaan isagu lahayn baahiyaadka asaasiga ah sida waxbarashada caafimaadka iyo biyaha walowse waqti xadirkani ay ka jirto deegaano hoos yimaada gobolka saraarabaar bahsan oo saamaysay dad iyo duunyo intii aannu ku jirnay safarkani aniga iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada caynaba waxaannu booqannay deegaanka geesahaye isla markaasina waxaa warbixin naga siiyey haydhka deegaankaasi ee qaar ka mid a odayaasha deegaankaasi halkan waa laysugu yimi ogo yar baa heshay barkeduuna aad una sii badnaadi uu dhowray labaatan barkeed weeye meesha waxa weyaan tuulada waa geesahaye markaa anna waxna haydhkii magaalada cali xirsi yuusuf markaa waa laysugu yimi ummadi galbeed way ka timi barina way ka timi abeedhawdna way ka timi waqooyina way ka timi galbeed shishe iyo hawd shishe haddan tuulo oo dhan oo saraara way biy biyant xagga magaranaysa iskuulka isuul ma lihiin in badanna waa dhawaaqeyno haddeer waan dayna awoodenna ku dhisan weyney dowladena ka hoos qaadi way adee isaga waaba ka caajisnaya laah de raggiinaa cusub ee todobada ni maanta alkaa maraysde waa badli doonaa yo inti la dootaamagaaaababa aga dootay raggaaswuragi ore aaaimamamaasoo matblamama soo marijirin intaasamagara yaao baahida nogu weyn wa waxbarashala aano oo iskuul laaan waa t gobolaa a tirsannahayna haba yaraatee baahia asaasiga mar rabo kama helno wax yar wabadan midnaba ilaa shale tole safar baanu ku jirnay waxaanu soo gaadhnay deegaankii geesahaye ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaan maxamed axmed faarax gala saajin iyo xildhibaan maxamed haybe maxamuud oo iyagu ka mid ahaa waftida deegaanka geesahayeee ku tagay kormeerka gaanuwgaanka geesahaye wuxuu gaar ahaan ka cawday riigi waa ka fadhiyaa in loo kiciya ayaa la doonayaa xaaladda labaad ee aad noo sheegteen ee ah

إن شاء الله تعالى ننسى الدعية أوش عن السي أدق أو مقيم مثال لبروجل ناديلة هيراضي. وعلي أنا آه درعلي تاني وركبت لبش عنكم كايبل مجال الدعاء نبع. أب كده دهب بلاس يا عصريين تاع ديجي دشركة الدهب شيل دهب بلاس أو خوف زيني يا سلامر كاشيله خوف كوبية بمان ببها هي هاديك أي دهب دهب بي يلا ديجي دشركة الصمتة <متصفيق> مركز تاني مركز تبع كو استعمال أبليكيشن كده